waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan ay shir uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada sihayaasha kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka xafiiska ergeyga qaramada midoobay safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajoodno ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan una baahan tabaabusho iyo qorshe wax ku oola si looga meel dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyay in doorashadu ka dhacdo waxa la isla meel dhigay in guul laga gaaray sidii guulihii la gaaray ilaa ay hadda ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan dowladda federaalka iyo dowladda xubinta ka ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhaweeyeen islana meel dhigan hanaanka doorasho haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baaran degaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsanto arrimaha la xidhiidha gudiyadii iyo asaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raali wada yahay aanayna dhicin tacadiyo kala duwan oo caamaha doorashooyinka ay la yimaadaan si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay kulamo dambana waa la geli doonaa arrimaha laga baaraandegayo haatan iyo waxaa la sugaaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsanto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororsan waxaan aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kala duwan la isla meel dhigo shirku intaasuu daarnaa guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn oo horutubinta u leh waxa kale oo in laga baaraandegay dib-u-eegistii dastuurka dhamaystirkii hanaankii deyn cafinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidooda u soo socdaan ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka wada xaajoodkuna uu noocnaa wasalaamatiin dhammaantiin